Cabdirisaaq Jaamac Nuur, agaasimaha cusub ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, ayaa maanta si rasmi ah waxa uu xilkii kala wareegay agaasimihii hore ee wasaaraddaasi, Maxamed Cilmi Xuseen. Munaasibadda xil wareejintani oo ka dhacday xarunta wasaaraddaasi ay ku leedahay magaalada tan caasimada ee Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Ismaaciil Xaaji Bandaro, iyo sidoo kale agaasimihii xilka wareejinaya iyo ka isagu la wareegaya xilkaasi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mas-uuliyiin tira badan oo ka tirsan wasaaraddaasi, iyo sidoo kale shaqaale weynaha ka howlgala wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Munaasibaddan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa halkaasi ugu horreyntii ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda deegaanka, waxaana soo dhaweeyeen agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Maxamed Cilmi Xuseen. Agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Soomaaliland, Cabdirisaaq Jaamac Nuur, ayaa misina halkaasi ka hadlay runtii mashruuca qiimo badan buu ahaa oo wax badan ka bedeli doona deegaanada laga qabtay iyo dadka ku noolba. Waan mahadnaqay, waxaan mahadnaqay tiimkiisa ka shaqeynayay, labadii baartimanka la ahay iyo qoladii contractorska ee fulinaysay iyaguna shaqo wanaagsan bay qabteen. Runtii wasaaradda la baartimanka la ahaa aad baan u mahadnaqayaa. Runtiina waxay mudnaayeen shahaadooyin la siiyo, laakiin waqtiga masaana bayaan siino iyaga iyo tiimkii ka shaqeynayay. Waxayna waajib ah ina saaran wasaaraddu hore ha ugu baraarugsanaato ama yaanay ugu baraarugsanaanin shaqaalihii badnaa ee la ammaanay ama aqoon ha u lahaadeen ama yaanay u lahaanin. Waxa waajib ah oo ina saaran in aynu horumarino nolosha miyiga. Markaynu leenahay nolosha miyiga, waxa weeyaan biyaha ay cabayaan oo nadiifa, waxa weeyaan waxbarashadooda, waxa weeyaan caafimaadkooda, waxa weeyaan noloshooda oo dhan oo aan mar ka dhinayn. Taas haddaynaan weli bilaabin ama aynu wax yar marayno, wax wada dheer ayaynu bilownay imika inaan cagta saarno. Taana waxaan rajaynayaa in inkastoo aanan maqalba dee shaqaalaha qayb ka mid a inay ku takhasuseen ama dee aqoontoodu tahay sida loo horumariyo reer baadiyaha ama kuwan joogaynu bari ama qaar cusub oo aqoon taalabaynu wasaaradda keeni. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Ismaaciil Xaaji Bandaro oo halkaasi ka hadashay ayaa mas-uuliyiinta u kala wareejisay xilkaasi. Keliya anigu waxaan horta ku daraya kelmad waxaan u xaqiijinayaa in Cabdirasaaq Professorkan Injineerka ayaan runtii u xaqiijinayaa. Waxaan leeyahay wasaaraddani waa wasaarad reer miyiga oo garab rarata ah oo awrka daba socota, laakiin magaceedii annagoo xambaarsan haddana in badan wax ka qabanayna. Waxaanu isnaana mararka qaarkood haddaad maraa ayaan dhowitaan lahayn waaxdii baa loo baahan yahay mar allaaliya markanaa waax baa la samaynaya. Haddana waxa la waayayaa un miisaaniyadeedii ayaa la waayayay. Marka waxaanu kala shaqaynaa horumarinta reer miyiga deegaanka keliya mooyaane wasaaradaha aanu maarata xidhiirka leenahay, oo marka caafimaadka tahay, tacliinta tahay, marka ay tahay biyaha, marka ay tahay xanaanada xoolaha, beeraha, intiiba waxay wada shaqaynayaan. Khalid Yuusuf Xasan, Fantastic Somnius TV, magaalada tan caasimada ee Hargeysa.